waxaa xalay magaalada muqdisho la soo gaarsiiyey labiiyo toban ruux oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee shalay galab ka dhacay degmooyinka jalalaqsi iyo buuloberde ee gobolka hiiraan ee dowlad goboleedka hirshabeelle oo ay fuliyeen naftiya halligayaal ka tirsan argagixisada arxanka daran ee ugus hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa markii ay soo gaartay in qaraxyo is-xigxigay ay ka dhaceen degmooyinka buuloberde iyo jalalaksi xog uruurin iyo qiimeyn degdega ah oo ay haay-addu ku samaysay baaxadda qaraxyada kadib waxay hay-addu bilowday iskuduwidda gurmadka iyadoo hoolgelisay xarunteeda gurmad qaran hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka iyadoo kaashanaysa hay-adaha dowladda oo gurmadka masiibooyinka qaybta ka ah waxay diyaarado gargaara u dirtay deegaanadii masiibooyinku ay ka dhaceen taasoo durbo haay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka u suura gashay in xalay xilli dambe dadkii qabay dhaawacyada halistaa la soo gaarsiiyey isbitaalada muqdisho si caafimaadkooda loo bacnaaniyo نا وعيا دا نواه كوالي ايا انتو دبادان اهداد شعبا وحناء اي قبان <applause> دا وعيا هاليسا مسوليين كاترسان هاي دمارين تا مسيبوي كاقران كيو قبل كبنادر ايا دا وعيا دا نكا غهر تغي غرون كادان عدي اسبتال كدكفير فير اگا سميها قو هاي دمارين تا مسيبوي كاقران كمدان محمود حسن ايا كور بحيا دا وعيا دا نسو مقدشو يساقو الشيقين حتى ايكا ايان ان دا قاري سيدي عافما دي بدا اهو anigoo ku hadlaya magaca hay-adda maareynta musiibooyinka ugu horreeya gudoomiyaha hay-adda mudane maxamuud macalin iyo tiimkayaga waxaan u taagannahay annaga iyo gobolka banaadir uu igala joogo xoghayihii gobolka uu haddana naga baxay guddoomiyihii gobolka banaadir waxaan u taagannahay dadkii dhibtaasi ay ku soo gaadhay goobtaas qaabkii caafimaadkooda iyo dhaawacooda looga shaqayn lahaa ayaan u taagannahay annaga ka haayad maareen musiibo ahaan xogtaan markii la helay qaybta gurmadka degdegga ah oo new york oo ayaamahan aan hawl gelinnay xogtaan wakhtigii ay heshay isla markiiba waxay isku aaddisay qaabkii dadkaas loo soo qaadi lahaa wixii dhaawac ah wixii dhintayna ilaahay ha u naxariisto isla wakhtigiiba waxaaladiyara waxaa la diray diyaarado helikoptor ah waxaa lagu soo qaaday isla dadkii haddu aan taagannahay digfoor waxa la keenay dhaawacyadii n annaga way naga go'an tahay kahaayad maareen musiibo ahaan iyo qaranka oo dhan in aan shacabkayaga dhibta la qaybsanno hadday majaaca jirto iyo haddii amni jiro labadaba amni darra jirto labadaba annagu waa ka shaqaynaa in sha allah haddii ilaaha yidhaaho hadda hayaddu waxay ka shaqaynaysay dadkii beledweyne dhibtu ku soo gaadhay labadi asbuuc oo lasoo dhaafay wixii digfeer waxba lagaga qaban waayey in dalka dabaddiisa loo qaado insha allah haddii ilaahay yidraaho ilaa biri ilaa saa damba waxaan jecelnahay dadkaas oo cusbitaalka digfeer waxba lagaga qaban waayey inaan dalka dabaddiisa u qaadno haddana kuwaan la keenay haddii ilaahay yidraaho haddii uu cusbitaalku xaliyana o alxamdulilah hadduu xalin waayan insha allah baroseeskooda iyo nidaamkoodan bilaabi doonnaa waxaan u qaadi doonaa dalka dabaddiis insha allah haddii ilaaha yidhaaho xiiri cali rooble xogayaha maamulka gobolka banaadir ayaa sheegay in argixisada arxanka daranee shabaab ay dad shacaba ku xasuuqeen qaraxyadii shalay isagoo alla uga bariyey bukaanadii ku dhaawacmay qaraxyadaas in aalla u boogadhayo inta dhimatanaa la unaxariisto waxaan marka hore ka tacsiyeynaynaa dhammaan intii ku dhimatay waxlein allah unaxariisto انتي ما ركتي كدا وعنتنا وح أورجينا إن عاف ما دق أو رب سبحانه وتعالى أو كما مل قبل بنادرهان قدوميه إيو قدون كي قبل كا أنا جو ود جرة وح أوسو جرمني إن أنا أني ما إنه دت كي دبعت ذك سو جرتي لبداس دقمو سيدي دريال وهل لهايان وما أنكوب صلاهيني ماشي لوجود بيبي أو

mar walba ay wax sameeyaana dadku waxay ka sii qaadi doonaan inay karti iyo iskuduubni in guud ahaan ummadda soomaaliyeed ay maaragtay ay ka qaadaan cadowga shabaab ayaa wada rafashadii ugu dembeysay iyadoo markaan u tafaxiitay inay beegsadaan dadka maatida ah iyo goobaha marinada u ah bulshada oo qaraxyo ay ku xiraan ama ay ku weeraraan yunus duraan cali warbaahinta qaranka muqdisho